kal fadhigaan caadiga ahayn ay yeesheen golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo weheliyo madaxweyne ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici ayaa dood iyo falanqeyn laga yeeshay oo duruska miisaaniyad sanadeedka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanadka 2018 uu ku hawlgeli doono si loo ansixiyo miisaaniyadda 26-aad ee ay Soomaaliland yeelato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda ay miisaaniyaddani leedahay iyo inay tahay mid gunti gijisa oo loogu danaynayo bulshada reer Soomaaliland. Golaha wasiirada dooda aynu yeelanay iyadoo duruufo adag ku jira awgeed, iyadoo oo xoolo dhoofkii naga xiran yahay, iyadoo meelo badan oo kale abaar iyo dhibaatooyin ka jiraan, in wasiir waliba iyo wasaarad waliba sida ay tahay ay wax u tabanayso ee wasaaradda ku yar tahay ee dhibaatooyinka hor yaalla iyo miisaanada la hor kale ay ku yar tahay, waxay noqotay lagama maarmaan inaynu saa ku hawlgalo dhexda xidhanno duruufahayna haysta ee xoolo xidhan leh ee abaaro leh isla qaadan. Waa arkaynaa suuqina sarafku waa ruxmaya, isnaynu xallaan layraga rabaa. Waxa ugu weyna dowladda lagu calansanaa waxa weeye dowladdu ha samayso xukuumaddu gitigiijis oo ha yareeyeen kharashka bixinaya. Halkaynu ka duulay waa halkaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wasaarad walba iyada oo guntugiis adag loo sameeyey inaynu haddana maanta ka wada hawlgalo, waayo waa inaynu ku dhaqanaa waxa runta ahayn horyaalla. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay wasiirada. Halkii ay dhibaato walba la yidhi adigu isku filow geeji suu fiixan isku dhaji inuu ku qancay, waxaan jecelahay dee dooda waa dimuqraadiyad, waa in la doodaa aad loo kala duwanaada haddana lasoo ururiya. Waxaan jecelahay miisaaniyaddu saa ay tahay inaynu ku gudbinoonu ku qaadano wasiirada inta ogolay gacantaa taagto yaa diidan aamusay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2018. Madaxweyne Muuse Biix Cabdi ayaa golaha wasiirada ku bogaadiyey sida ay u garab istaageen una ansixiyeen miisaaniyadda qaranka Soomaaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ina xaaladda adagee ay markii hore ka wada yaabaray dhin waliba yaabaraa inaynu haddana gudgidsaa wada qaadanay oo aynu fulino inta u bareen. Markii uu dhammaaday shirka golaha wasiirada Soomaaliland ay ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sanadan, waxa warbaahinta sharaxaad dheer ka siiyey miisaaniyadda uu goluhu ansixiyey Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland oo dul istaagay cadadka iyo kororka ka muuqda miisaaniyadda qaranka Soomaaliland loo ansixiyey ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen. Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu wuxu dhan yahay 1,687 bilyan oo shilinka Soomaaliland. Miisaaniyaddan ayaa 430.5 ka mid ah waxaa loo jeheeyey mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororka ciidamada qalabka sida mushaharka macalimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyada oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa saami looga qoondeeyey sanduuqa horumarinta dhallinyarada Soomaaliland iyo ka diyaargarowga aafada abaaraha ee dalkeenna kusoo noqnoqday. Maanta miisaaniyaddan golaha wasiiradu ay ansixiyeen kadib waxaa loo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo ah aqalka sharci dejinta qaranka si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga, isla markaana miisaaniyadda 2018 ay u noqoto mid ansaxa oo qaranku ku shaqeeyo. Miisaaniyad sanadeedkii 2018 waxay 90% ka badan tahay oo duruska miisaaniyad sanadeedkii 2017. Miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waa mid wax weyn ka tari doonta nolosha dhaqan-dhaqaale ee bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland.